guddiga gurmadka haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen xaaladda adag ee xilligan ka taagan gobolka Hiiraan halkaas oo ay in ka badan 300 oo ruux ay ku barakaceen kadib markii uu fatahaad sameeyay wabiga Shabeelle ee mara deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan gudoomiyaha haweenka jaaliyada Soomaaliyeed ee UK Qaali Xasan Cadow Bernula ayaa sheegtay in xaalad adag oo indhaha laga laaban karin xilligan ay ka jirto gobolka Hiiraan loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad degdeg ah loogu sameeyo dadka ku dhaqan deegaanka ee tuulooyin hoostaga magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan Qaali Xasan Cadow Bernula ayaa waxa ay sidoo kale ka digtay in la musuqmaasuqo waxyaabaha loogu talagalay shacabka ku dhaqan magaalada baladweyne ee gobolka Hiiraan dhibaatooyin badan walaac badan xanuunka badan ee xaaladaas guraxan ee gobolka Hiiraan ka jirta horta runtii waa masiibo dabiici ah waa wax xaq Ilaahay ka yin mar walba gobolka Hiiraan aada u ah wabigaas inuu fatahaada sameeyo oo dad iyo dunyo u laayo waa aadi aadan oga muraal xunahay haddana nimcad Ilaahay keenay shari qeyrna waa inaan mahadinaa runtii arrinkaas waa arrin aadi aad aan uga murugaysanahay inaan wax ka qabannana aan jecelna meeshaasna wax fiican ka soo baxay sidaa darteedna runtiina dowlad ha noqoto wax walba ha noqoto looma kala harin saad ogtahay gobolka Hiiraan wuxuu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle sidaa darteed gobolka waad ogtahay gobolkaas Hirshabeelle ka tirsan maamulkaas waa Urdun maamulka bargareyn kara baahida maanta jirta maaha waad ogtihiin in dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya xataa ayda naftigeeda awood badan aysan lahayn oo isla markaasna awoodda ay dowladda federaalka ay leedahay ay kooban tahay baahida dalka ka jirtana ilaan waddankaana waa waddan meel dheer ku dhacay 37 sano dadkiisa dowladda dhexe markay burburtay maskaxiyan u burburay gaajo ku dhacday barakac ku dhacday marka waddankan istifaalahan hadda ka soo baxay iyo dowladda federaalka mugga ay leedahay iyo baahida tal waa ka ballaaran tahay marka jaaliyadda reer Hiiraan aniga baaq dheer waxaan ugu furaya ka soo jeedo iyadoo dowladda dadaashay federaalka ay guddi farsamo u saartay oo 22 xubnood ah isla markaasna oo hoggaamiye oo hoggaaminayay 22-kaas guddiga ah ra'iisul wasaare ku xigeenka dowladda waa dadaashay shacabka Soomaaliyeed oo dhan waxaan ugu baaqayaa waa masiibo dabiici ah oo dad iyo duuyo iyo beero iyo xoolo waxay dhaafayso aanay jirin inaa shacabka reer Hiiraan loo soo gurmado shacabka reer Hiiraan meeshii dalka ka mid ah ay dhibaato ku dhacdo way u gurmadaan dhinaca kale agaasimaha xiriirka gobolada iyo degmooyinka haweenka qaranka Soomaaliyeed bilan ayaa waxa ay sheegtay in dhankooda ay wadaan sidii ay ugu gurman lahaayeen masiibada ka dhacday gobolka Hiiraan waxa ay sheegtay in uu socdo qorsho gurmad lagu gaarsiinayo deegaanka ka tirsan gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya iyadoo sheegtay in ay jiraan xiriiro kala duwan oo ay la sameeyeen haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka ka tirsan magaalada Baladweyne maalintii ay dhacday biyabaxada ilaa hadda guriyeena ma aadno hadda waxaan ka soo baxay ayadoo gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Maruu Batuul ayadoo shir lagu arintaasii looga hadlayo ku jirto ayaa hadda ka soo baxay anagu waxaan sameeyneynaa buskud ayaan sameeyneynaa waxaan diyaarinaa buco waxaan diyaarinaa teendhooyin waxaan diyaarinaa diyaarad walba kama haraayo cuntadii oo bisil iyo cuntadii oo caadiya intaba kama harayso waxaan ku tala galnay inaanan seexan ilaa ay dadkaasi ka gaaraan boosheshinkii loogu tala galay waxaan Ilaahay awoodiisa ka rajaynaynaa inaan gaari doono iyadoo annaga keligeen aanan ordeynin dawladdu qayb walbaba dhinac kastay joogtaba looga istaagay masiibadan dhacday oo maanta aad noo farxad gelisay inuu maanta madaxweynihii masiibadii oo dadka la qaybsanaayo Cabdiqani Bashiir Xuseen TV Star Muqdisho.